dadweynaha dalka Senegal ayaa aad u hadal haya nin marar badan oo isxigxigay ka baxsaday xabsi ku yaala dalkaasi. Waxa uu sheegay in 12 jeer uu ka baxsaday xabsiga. Warbaahinta dalka Senegal ayaa tabinaysa qaabka uga baxsaday xabsiga bishii May. Ninkan oo lagu magacaabo Bay Modufall waxa uu sheegay inuu dumiyay qayb ka mid ah xabsiga, isla markaana uu ka booday gidaarka isagoo adeegsanaya xarig. Waxa uu intaasi ku daray in muddo 9 sano uu sugayay cadaalad, balse qareenada qaar ka mid ah ayaa dacwadiisa ku tilmaamay inay muujinayso baahida loo qabo in wax laga beddelo nidaamka cadaaladda dalka Senegal. Ninkan oo da'diisu tahay 32 jir waxa uu isku sheegaa inuu yahay ganacsade, isla markaana hantida uu haysto uu ka dhaxlay aabihii. Waxa marar badan la dhigay xabsiga, waxa la geeyey xabsi lagu xiro dadka aan qaangaarka ahayn, waxa inta badan loo haystay faral la xiriira dhac. Wuxuu ku adkaystay in wax rabshada uusan geysanin, isla markaana uu adeegsan wax xuba. Weligii muusan dhigan iskuul, balse waxa uu dhigtay dugsi qur-aan ka hor intaasan uu baran cilmiga kombiyuutarka. Waxa markii ugu horreysay lagu xidhay magaalada uu ka soo jeedo, taasi oo 160 kiiloomitir u jirta caasimadda dalka. Wuxuu markii u horreeyay lagu xidhay xabsi lagu xidho dadka aan qaangaarka ahayn, waxa uu ahaa nin la doonayay sannadkii 2016. Waxa uu suuto gashay inuu cararo oo uu tago dalka Gambi. Waxaana lagu xidhay dalka Gambi, balse dowladdaasi ayaa diiday inay u gacan geliso dalka Senegal. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Qoon maal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.